Haji Usman Sodo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hadal badan ma jir meshan qof loo daqiiqo haysta. Anigu waxaan ka hadlay wax barashada. Macalin hore ahay duqoobay marka waxaan jecelahay in ardaydu wax barato. Meesha tan waxaan ka codsaday gudiga waxa joogaba in la xoog la saaro lexilba. Sababtu waxay tahay waxaan haysanaa dhalinyaro badan oo akadeemiga Soomaaliya oo jaamacadaha wada dhigta. Iyaga laftooda la soo dhaweyn karaa wax la gashan karaa ilmuhu ayaga ismaqlo ayagana isfahma. Waxaan ku talinayaa in waxbarashada xoog la saaro xag diin iyo xag maadiba, waayo waxbarashadu wax badan bay qabanaysaa. Reer Istoofaraan ahay anugu 10 sano lagsiil boodnaa wiilasha ugu daran wali waxbarashada, xoog in la saaro wiilasha ah. Waxaanu soo saarnay dad ka badan 200 oo jaamacad hadda noo dhigto reer Istoofnar. Waxbarashadu waa muhiim, waayo ninka waxbartaa beri adu wax ku taraaya, dalku wax taraaya, qof walba wax taraaya. Ardada xoog ha la saaro, especially gudoomiye Ibraahim waxaan u sheegayaa in waxbarashada xoog la saaro xag diin iyo xag maadiba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.